degmada boorem ee gobolka awdal cududiisa halkaas ay timay ciidaas ay ka bateen dhaqaalaha la wareejiyay xoogina way idinka arkayay dhalinyaradii marka hore waa maalin weyn waa maalin maanta aanu joogno gobolkii awdal caasimadiisii boorem waxa caasimaddu ay muujisay oo ay maanta soo bandhigtay ilaa xalay fiidkii waan joogay anigu baabuurtii la wareejinayay ee dadweynaha ku nool caasimaddu ku wareejinayeen xisbiga wadani ciiddaasay ka bateen dhaqaalaha la wareejiyey xooggiina way idinka arkayay dhalinyaradii degmada boorem ee gobolka awdal cududiisa halkaasay timay waana maalin weyn oo la dhisaygareey maantu go-aankii dhacay go-aankii doorashadu maantu dhacay waxaan leeyahay kulmiye waa inuu haneeyaa kulmiye waa inuu haneeyaa doorashadii maanta waxa ku dhawaaqay gobolka awdal degmada booreme ayaa maanta ku dhawaaqday oo go-aamisay in maanta cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cire yahay madaxweynaha 18 cisho u hadhay dhaarinto galeata maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilegteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagarle ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121